halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diirada shabeelle waana hay'ad asaal guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxa kamida maamulka koonfur galbeed oo amara ku soo rogay qaar kamida shirkadaha ka horgala deegaanadaasi Soomaaliya oo ka gudubtay qayb ahaan deen cafinta macallimiinta wax ka dhiga jaamacadaha magaalada Muqdisho iyo waliba gudiga wadahadalada Soomaali Soomaaliland oo arrimo badan isla qaadan dhigay warmootiyada ay soo saareen ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dib aan khasaaro hantiyad geysan oo ka kacay bangiga dhexe Soomaaliya. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa booqday warbixinaha idinkaga heynaa dheeraad ah. Shirkii saddex geesoodka ahaa ee madaxda wadamada Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya oo ku soo ilaalay Asmara warmootiyad laga soo saaray waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay halka ay marayaan dhinacfinta Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan qaybihiisa dambe dood Soomaaliya oo ka hadashay sababta fanaanka Allaahu naxariisay Daa'uud Cali Masxaf aas qaran loogu sameyn waayey. Qodobada iyo qodobo kale aad barnaamijka diirada shabeelle xilligan aad ku daawan doontaan haddii uu ku dhaafo barnaamijka waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook iyo YouTube ka shabeelle TV. Waa hagaa ka indhaha wadayaal aan ku bilaabay barnaamijka diirada shabeelle. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa amara waxa ay ku soo rogeen qaar ka mid ah shirkadaha ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed. Wasaaradda Petroleumka iyo Macdanta Dowladda Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku wargelisay dhammaan shirkadaha shidaalka macdanta inay iska diiwaangeliyaan wasaaraddaasi. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Petroleumka Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay in dhammaan shirkadaha ku howlan arrimaha shidaalka inay iska diiwaangeliyaan wasaaraddaasi. Haddaba kan wasiirka wasaaradda petroolka ee maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Cabdiraxmaan Nuur oo ka hadlaya arrimahaasi. Anoo Cabdullaahi Sheekh Xuseen Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda petroolka iyo macdanta ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maayfaday warbixin kooban oo wasaaradda iyo waxyaabaha wasaaradda howlaja ee inaan maybu ahaa siin la wadaaga. Wasaaradda petroolka iyo macdanta shaqooyinka iyo horyaalo hortamay kumid ahaa arrimaha petroolka imay ku shaqeeyayse iyo arrimaha macdanta. Petroolka markii la era may inshal bahay dureero hoosaad iyo dureero koraad iyo lashal era downstream iyo upstream way. Marka dureero koraadka waa shidaalka oo may buu ah laha qodab oo ceelasha shidaal oo Soomaaliland qodob la fado. Dureero koraadkaas ma in sii shaal qaybsamay offshore iyo onshore barri iyo badda. Marka may la suubiyay Soomaaliya guud ahaan sahmin shidaal oo la suubiyay dhinagan badda ah sahmintaas shidaal ilaa iyo may la sahmiyay tuman ii shan blok blogana macnaha shay may buu aha halkii blog may dhakame 500 kilometer oo square. Marka 7500 kilometer square Soomaaliya guud ahaan badiye iyo meel ku sahmiyay shidaal Koonfur Galbeed maaha ku toostay sida blok oo dhakan 1500 blok 1500 kilometer square yafade sidiidas blok may ka jirtay ilaa iyo 30 billion oo may buu ah paralis oo shidaal ee walku badan ka jirta taas markan hooliye may buu ah hata socota wasaaradda federaalka yana may buu ah arrimaha si guud ahaan dalka Hormuud uu ku kae may la socotaana sharciyada shidaalka inii hamari aqalka hoose ilaa iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya hadana may buu ah hawlaha si dhaqan galsho insha Allah bilaabada doona taas markii aan hagnagada downstreamka ama dureera hoosaadka
oo mayla iraay shidaalka caadiga ah oo la hadijiyay oo la gado lafada oo meelo loo ka ganacsado shidaalkaas in wasaaradda may qorshaad iyo in hadii ilaahay ay rasuubido wala iraaw gudiga maareynta shidaalka ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadoo ku la doonta in rugta ganacsiga marka howlaha may la iraay arimahaas la xariir oo la qabada lafada in may kumid aha een shidaalka noocyadiis may la iraayso in horta liis la ogaado shidaalka la ogoli in deegaanadan hagala iyo shidaalka may la iraayso khatarta leh oo deegaanadan in hagala aan hayna in waxyaabahaas may buuha een go'aan liis kula deer een saas oo kale in may fadaane tayada shidaalka iyo heerka shidaalka oo may la iraayay diyaaradaha haadeen saas oo kale gaaska dabiiciga oo deegaanka la ka isticmaalo deegaanada Koonfur Galbeed walaas dhan in tayadiyo ii maybu aha una ogaan hadii ilaahay era iyadoo rajo unaan qabna inay una helna shay baarka shidaalka la leeyahay oo dad khubare ah oo shidaalkaas ay tii baaristiis maybu aha in ii sidii la fadaay tayadiis ay tii in kala shal ogaadaan hadii ilaahay era una rajo qabna marka may fadaane in ii una maalmahan ha socdo ogeysiis una seena een shirkadaha oo shidaalka ku shaqeeya saas oo kale shirkadaha oo macdanta may buuha hata ka howlan ee hang may la iraayo danku ku jirta in ku shaqeeyaan arimaha macdan qodista kulli in hadii ilaahay ee wasaaradda may buuha la xariira iyadoo una diyaariyana habraaciyo oo markaas may la iraay ee in iyo gaasiti maran een hadii aad lahayn kaalimaha shidaalka een han shidaalka hadijiyo han shidaalka may la iraayo daabulaaw meelo shidaalka la kakeediyo walaas dhan marka cid alaala cidii may buuha ka howlan arimaha shidaalka may fadaane insha Allahu inii wasaaradda hal xariirta saas oo kale cid alaala cidii ka howlan macdan qodista ama may buuha rajo ku jirta inii wasaaradda may buuha hal xariirta ayaa fadaana iyadoo ujeedada aan ka muhiimsanna ee ilaalinta deegaanka iyo badbaadinta noolaha iyadoo ujeedada aan ka muhiimsan ee marka warbixintaas kooban ayaa may buuha siin la wadaagay ee aan mahadsantiin imika diyaana igno faafayn dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dib qabsaday bangiga dhexe ee Soomaaliya wararka ugu dambeeyay ayaa waxay tilmaamayaan in dibkaasi ka kacay koronto aweeda habeenkii xalay uu dib xoogan ka kacay xarunta bangiga dhexe ee Muqdisho iyadoona dowladda hoose xamar ay ku guuleysatay inay si degdeg ah u damiso dibka ka kacay bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya guddoomiyaha gobolka Banaadirana duqa Muqdisho mudane Cumar Maxamed Cumar Finish iyo mas-uuliyiin kale ayaa goobjoog ka ahaa daminta dibka oo la sheegay inuusan geysan wax khasaare ah agaasimaha waaxda dibdamiska dowladda hoose xamar ayaa ka warbixiyay waxyaabihii indhahooda ku soo arkeen waxaan ku guuleysanay ilaahay filigiis in dabkii aan ku xakameyno meesha uu ka kacay uusan sii fidin uusan ku sii fidin qolalkii kale iyo meelihii kale ee muhiimka ahaa annagoo ku ekeenay isla qolkii uu ka kacay dabku dabka waxaa dhaliyay koronto xilli dambeyna ahayd waa dareemi kartaan xilliga aan taagannahay iyo gurmadka sida dhaqsaha aga jawaabnay iyo sida maaragtay aan u soo gabagabeynay isagoosan wax khasaaro oo maaragtay saas u baaxad weyn uusan dhalin sidaas waxay ka tarjumaysaa inaan diyaar u nahay shacabka ku nool gobolka Banaadir meel kasta ay joogaan inay jirto xarun gurmad oo diyaar u ah shaqaalaheedii tiimkeedii mas-uuliyiinteedii runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir mudane Cumar Maxamed Cumar Finish oo saacaddan oo la taagan yahay nala taagan nooguna yimid goobtii uu dab ka kacay noogumi isla saacaddiiba noogu yimid caawo dhanna nala joogay naguna dhiirigelinayay maaragtay shaqada ahayna bulshada u hayno dhinaca kale guddoomiyaha gobolka Banaadir aan duqa Muqdisho mudane Cumar Maxamed Cumar Finish ayaa uga mahadceliyay shaqaalaha gurmadka degdega ee gobolka Banaadir ee ku guuleystay daminta dabkaasi waxaan sidoo kale uu sheegay in dabkan laga badbaadiyay hantida taalla bangiga dhexe shaqaalaha gurmadka degdega iyo gaadiidka gurmadka degdeguba waqti ku habboon ayay meesha gaareen waajibaadkii ay u soo jeedeen har iyo habeen ayay ka guteen halkaas si gaar ah ayaan ugu mahadcelinayaa marka ummaddu ay seexato in gaadiidkeen
iyo shaqaalaha soo jeedo waa mas'uuliyad dhab ah oo ah tii ayaga loo xil saaray inayan mas'uuliyadoodii gabin oo sidii la rabay ay uga soo dhalaaleen kalsooni fiican ayayna siinaysaa aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa garabkooda ayaana taagannahay wixii baahidooda ahna waxaan ballan qaadaynaa intii karaankeenna inaan ha qabtirno haddii alla eedno dhinaca kale guddoomiye finish ayaa ugu baaqay shacabka ku nool gobolka banaadir inay guryahooda uga taxadaraan inuu ka kaco dab khasaaro kala duwan geysan kara islamarkaan loo baahan yahay in dadka ay isticmaalaan oksijiinka dabka lagu damiyo bulshada soomaaliyeed ee ku nool gobolka banaadir waxaan ugu baaqaynaa inay guryaha ay ku nool yihiin u sameystaan haamaha oksijiinka haamaha oksijiinkaahu waxay qayb ka yihiin badbaadada guryaha iyo hantida iyo bulshadaba badbaadadooda ayay qayb ka yihiin soomaaliya ayaa hadda waxay qalka ku saaran tahay in gebiahaanba laga cafiyo deymaha hore lagu lahaa hay-adda lacagta adduunka ee i m f iyo dowladda federaalka soomaaliya ayaa gaaray heshiis heer dhaqaale ah oo ku saabsan barnaamijka cusub saddex sano ah oo dib u habeyn dhaqaale laguna taageerayo dhismaha sanduuqa lacagta warbixinta heshiiskan ayaa lagu sheegay in soomaaliya ay ka go-an tahay fulinta siyaasadaha iyo hirgelinta dib u habeynta dhaqaalaha taasi oo soo dhoweynaysa in dalka laga cafiyo deymaha lagu leeyahay si waddanka uga baxo heerka saboolnimada daran hay-adda i m f ayaa ku ammaantay dowladda federaalka soomaaliya guulo ay ka gaareen hirgelinta dhowr sharci muhiim u ah oo ay ka mid yihiin dakhliga maamulka maaliyadda dowladda iyo la dagaalanka musuqmaasuqa intaa waxaa sii dheeraa dadaalada socda ee muujinaya in lagu xoojiyo xiriirka maaliyadeed ee ka dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada ururinta dakhliga gudaha iyadana dakhliga gudaha ilaa bishii noofembar uu gaaray $94.6 million oo dollar soomaaliya ayaa waxay rajeynaysaa in marka ay soo buuxiso shuruudahan laga rabo inay sanadaha soo socda laga cafiyo dhammaan deymaha lagu leeyahay hadda wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka soomaaliya cabdiramaan ducaale beele oo saxaafadda shir jira idgu qabtay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyay halkaay marayaan deyn cafinta soomaaliya marka lagu jira dagaal sokama it's not a party dagaal sokama waa shaqo wey ayaa loo tiri marka waxa kale oo intaan la soo xiriirayna dad kaloo fara badan oo halkan jooga oo aan shaqadooda ka waraysanayna shaqadoodii i m f t soo eegayaan meel buu eegayaan wasiirka batroolka dhowr jeer baan la soo hadalay iyo staafkiisa shaqaalihiisa wasiirka cadaaladda iyo anticorruption iyo arrimaha dhowr jeer baan la soo hadalay ya xataa markaan soo noqonay baan halkan teleconference laa i m f annaga iyo wasiiradaas oo dhan mar kale markaan ka soo noqonay halka ya wasiirka kalluumaysiga iyo dad kaloo fara badan of course ra-iisal wasaaraha oo mar walba isagu laynka inta badan nagula jiro dee nahagayo na hogaaminayay ma aragta marka 16 maalmood waxay kasoo baxay shalay buu soo baxay wakaas ya shalay buu soo baxay idinka akhrisan doona ya waxa weeye press releasekii kasoo baxay shalay buu soo baxay bisha 7-keedii weeye waxay ka hadlayaan marka staaffka xaggooda ka socday waxay 8 ruug cadaaya 8 qof oo ruug cadaaya ayaa i m f tiga socotay iyagana waxaa ku soo biiray african development banka dad ka socda oo markay intooda adugu ka qaataan dhibeetana iska tegayey intoodana sheegaan iyo world banka iyaguna kusoo biireen laba arrimood bay ugu soo biireen iyagu mid waxa weeye deyleyndeymaha hay-adaha nagule bay ka mid yihiin inay dhegaystaan i m f to siiqadoodu say tahay oo shaah la cabaano marka briga la tagaano dabeetan ayaa ay wareystaan iyana iyaga laftoodu meetingkan u sheegaan waxay ka damacsanyin soomaaliya haddii arrintan imtixaankan hadday baasaan ya marka way yimaadeen dhowr cisho may wada joogin dhowr cishay joogeen ugu mug weynaa markay joogeen iyagoona waxay doonayaan inay qabtaan bay sheegeen waanay dhegaysteen way socdeen marka iyaguna marka way socdeen i m f sideedaa qof maalin walba waxay telefoon kula jiraan iyaguna washington d c dadkooday wareysanayaan marba isku sheegayaan waxaa maanta halkaas kasoo baxay marka waxa weeye ya wax
sheegaya Soomaaliya waxay looga baahnaa inay gudatay ya ishi buqtaay ku bikaaso soo gudatay Soomaaliya waxay looga baahnaa wataas aqabad imikaan oran karo inay hor taagan tahay waxa weeyaan shaqaale ino diray horta dadka Soomaaliyeen waxa ka waaninaya eegada oday Soomaaliyeed baan ma arto marka 100 hayat baan gashanay ya anigu oday Soomaaliyeed dad soo wax ka waaninaya in la yiraahdo inta hadii la iga cafiyo maxaa la nasiinaya qof tii ku gule deynta iska cafiyo iska bixisa Sooma ya adoon waxba lagu siin deynta inaad iska bixiso ayaa sharaftaadu saarantahay Sooma marka dadka Soomaaliyeed oo hadaad ku soo celcelisaan deynta la iga cafiyo maxaa la nasiinaya bal ilaahay baan ku dhaareen in deynku ula tukaankaaga yimaado tiraaday ya deynta aan ka cafiyo maxaa siinaysa ama deynta marka aad iga cafiso aan ku siiyo deynta adii ama wabaad iga cafinaysa Sooma maxaad igu daraysaa dhawaayay adoo ilaahay bal ka waran arrintaas xaqay ka timid deyn baa laynagu leeyahay inagoo xiskiina qabna ayaan saxiixnay oo Soomaaliya waxbaynu ku qabanay ama kumaba inaan qaban alla ogi ya Sooma waa hagaagayn daawadayaal waxay noo soo socda qodobo dhowr ay ka mid yihiin wasiirka amniga ee maamulka Jubaland Cabdirashiid Janan oo ka baxsaday xabsiga sida ay sheegay laamaha amniga ee dawladda iyo waliba sababta keentay in fanaankii dhawaan geeriyooday Daud Al Madhaf laa naxariistay ku geeriyooday jigjiga asqaran lagu sameeyay waaye balse imika hadiyan nagno waxa maalmada shalay magaalada Asmara ee dalkaasi Eritrea shir ugu soo gabagabeeyay saddex gesood ah madaxda dalalka Soomaaliya Ethiopia Eritrea war muteeda ayaa laga soo saaray arintaasi saddexda hoggaamiye ayaa waxa ay yeesheen wadahadalo toos ah oo qoto dheer oo ku aadan xaaladda ka taagan dalalkooda iskaashiga saddex qisood ah ee ka dhexeeya iyo arrimaha ka socda geeska Afrika saddexda hoggaamiye ayaa waxa ay yeesheen wadahadalo toos ah oo qoto dheer oo ku aadan xaaladda ka taagan dalalkooda iskaashiga saddex qisoodka ee u dhexeeya iyo arrimaha ka soo cusboonaaday gobolka geeska Afrika saddexda hoggaamiye ayaa waxay mar kale ku celiyeen sida ay uga go'an tahay heshiis saddex qisood ah ee saxiixeen bishii September ee sanadkii 2017 waxayna dib u eegeen waxyaabihii ka soo baxay dadaalkoodii wadajirka ay ku aadanaa hirgelintooda saddexda hoggaamiye ayaa waxay meel mariyeen qorshe howleed wadajir ah oo lagu talagalay sanadka 2020 iyo wixii ka dambeeya kaasi oo xoogga lagu saarayo laba ujeedo oo isku dhaafsan oo ay adkeynta nabadgelyada xasiloonida amniga ay sidoo kale sare u qaadista horumarka dhaqaale iyo bulsho waxay sidoo kale ku heshiiyeen in dardargelin dadaalkooda wadajirka si kor loogu qaado heshiis heer gobol oo wax ku ool ah dhanka horumarka dhaqaalaha iyo bulshada waxay isku waafaqeen inay mudnaanta siiyaan abaabulidda kheyraadka bini'aadanimada inkan dabiiciga ee faraha badan iyagoona dhisaya casriyeen iskuna xiraya kaabayaasha dhaqaale iyo waxyaabaha adeegyada wax soo saarka ee saddexdan dowladu haddaba kulanka markaa soo ilaaday ayaa warbaahinta waxa uu faahfaahiyey agaasimaha madaxtooyada dhanka warfaynta Cabdinuur madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo oo soo gaaray magaalada Asmara ayaa wada hadallo miradhala waxa uu la yeeshay madaxweynaha Eritrea mudane Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya mudane Abi Axmed kulanka saddex geesoodka wuxuu daba socdaa kulamo ay hoggaamiyeyaasha hore u yeesheen waxaana gabagabadii maanta laga soo saaray warmurtiyad wadajir ah madaxda dalalka iyo dowladaha Eritrea, Ethiopia iyo Soomaaliya ayaa ku kulmay maanta ay taariikhdu ku beegantahay 27-ka bisha Janaayo ee 2020 magaalada Asmara saddexda hoggaamiye waxa ay yeesheen wadahadalo toos ah oo qoto dheer oo ku aadan xaaladaha ka taagan dalalkooda iskaashiga saddex geesoodka ee u dhexeeya iyo arrimaha ka soo cusboonaaday gobolka geeska Afrika hoggaamiyeyaashu waxay mar kale ku celiyeen sida ay uga go'an tahay heshiiska saddex geesoodka ah ee ay saxiixeen bishii September sanadkii 2018 waxayna dib u eegeen waxyaabihii ka soo baxay dadaalladooda wadajirka ah ee ku aadan hirgelintooda saddexda hoggaamiye waxa ay meel mariyeen qorshe howleed wadajir ah oo loogu talagalay sanadka 2020 iyo wixii ka dambeeya kaasi oo xoogga lagu saarayo labada ujeedo ee isku dhafan ee adkeynta nabadgelyada xasiloonida iyo amniga iyo sidoo kale sare u qaadida horumarka dhaqaale iyo bulsho waxa ay sidoo kale ku heshiiyeen inay dardargeliyaan dadaalladooda wadajirka ah si kor loogu qaado iskaashi heer gobol ah oo wax ku ool ah dhanka ammaanka saddexda hoggaamiye waxay isla qaabeeyeen qorshe sal ballaaran oo lagula dagaalamayo lagagana takhallusayo guud ahaan caqabadaha ay wajahayaan oo ay ka mid yihiin argagixisada hubka tahriibinta dadka iyo maandooriyaha
dhanka horumarinta dhaqaale iyo bulsheed waxay isku waafaqeen inay mudnaanta siiyaan abaabulidda khayraadka bini aadan iyo kan dabiiciga ah ee faraha badan iyaga oo dhisaya, casriyeynaya, iskuna xiraya kaabayaasha dhaqaalaha iyo waaxyaha adeegyada iyo wax-soo-saarkaba. Waxay sidoo kale muujiyeen sida ay uga mahadinayaan diyaarna ugu yihiin la shaqaynta saaxiibadooda iyo daneeyayaashooda iyadoo lagu salaynayo is-ixtiraamid iyo kala faa'iidaysi siman. Saddexda hogaamiye waxay isku raaceen inay si dhow ula tashadaan walaalahooda iyo madaxda dowladaha kale si loo xaqiijiyo yididiilada dadkooda u qabaan helidda iskaashi dhexmara Geeska Afrika oo wax ku ool ah. Waa hagaagkeen daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka diiradda shabeelle ayaan soo gaarnay. Wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland oo muddooyinka magacanta ay ku hayeen laamaha amaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda waxaa la soo sheegayaa in xabsiga uu ka baxsaday. Taliye ku-xigeenka booliska Soomaaliya jenaal Sakiye Xuseen ayaa barteeda Twitterka ku shaacisay in xabsiga uu ku xirnaa uu ka baxsaday wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Janaan. Taliyaha ayaa la sheegay in ciidamada ammaanka ay ku raajoogaan Cabdirashiid Janaan oo baxsada halka ay ku xirtay dowladda Soomaaliya uu ka baxsaday, inkastoo aysan faahfaahin ka bixin qaabka uu baxsaday wasiirka. Wasiir Janaan ayaa la rumaysan yahay in muddo toddobaadya uu ku xirnaa xarunta deynbaarista ee CID-da ama midda NISA, inkastoo aan hadda si rasmi ah loo ogeyn halka uu ku xirnaa marka uu baxsanayay. Taliye ku-xigeenka booliska ayaa dadka shacabka waxay ka codsatay in laamaha amniga ku soo wargeliyaan haddii ay arkaan wasiirka Janaan ama ay helaan xog ku saabsan arrintaasi. Bishii Agoosto ee sanadkii 2019 ayay ahayd markii wasiir Janaan laga qabtay garoonka diyaaradaha Aden Cadde mar uu ku safray islamarkaana ku sii jeeday dalka Itoobiya. Wasiir Janaan ayaa lagu soo oogay dembiyo badan markii uu dhowaan ka soo muuqday maxkamad, inkastoo aan faahfaahin laga helin maxkamadeyntiisa. Wagaaka in daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka diiradda shabeelle ayaan soo gaarnay. Dhinaca kale hadii aan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay sababta askaran loogu sameyn waayey Allah u naxariistay fanaankii dhawaan ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee dalkaasi Itoobiya. Waxaana ka warbixiyay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya mar ay saxaafaddu arrimahaasi wax ka weydiisay. Daawud Cali Mas'xaf, Allah u naxariisto. Allah u naxariisto Daawud Cali Mas'xaf. Aniga waxa igu maqalaa dee meel inaga dheer buu ku geeriyooday. Yaa isagoo Prime Minister-ku ka hadlayaan maqlaya uu leeyahay ninkaasi arrimihiisa guddi baanu saarayaa, guddi baa loo saarayay maalintaas. Wixii laga qaban karana waa laga qaban. Jigjiga ku geeriyooday baa la yidhi. Jigjiga geeriyooday markaa dee jigjiga wadan kale weeye. Wadankaa dadkii joogay waxay dabeenayn halkaa ku casaan. Waxaan filayaa dad badan inay damacsanaayeen ay doonayaan halkan la keeno Muqdisho. Yaani wuxuu ahaa abwaan weyn buu ahaa, musician weyn buu ahaa. Anigu aad iyo aad baan u garanayaa Ilaahay ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Laakiin dee wixii la qaban karo ee reerkii kaadhi loo qaban karo waxaan filayaa dowladdu inaanay ka gaabin doonin baan yaan filayaa. Intaasan kusoo gabagabeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beele oo ka warbixinaya sababta dowladda Soomaaliya ee askara ugu sameyn weysay fanaankii Soomaaliyeed ee dhawaan geeriyooday Daa'uud Cali Mas'xaf oo ku geeriyooday duladegaanka Soomaaliya Itoobiya magaalada Jigjiga. Qodobkaas ayaan ugu dambeeyay barnaamijka diiradda shabeelle. Waxaan ahay Cabdicaasir Guuleed. Haddii barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook, YouTube-ka Shabeelle TV. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena. Thank you.